السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبضوا يا ويلل وليبا قبضا أمكوهر مريعي قبضوا السلام عليكم. أولا نسوكون نمي إنا نولتا شنو أو أطلنو أو تلمانو أو تعقلنو بارلمان كدلك الصوماليا الدورشادة شن يتوانك أفرديا صوماها waxaynu isugu nimi nafteena inaan dhiri gelino oo nafteena aan runta u sheegno iraahoono yaa wax ku ah horta madaxdee adiga wax ku ah hal baan idin sheegaya maama Soomaaliya jirta oo burburka soo baxday waxa la yiraahdaa qof xor ah baa wax xoraya waxaan idin ka codsanayaa horta idinku xorooba ومعاك كهرودان مدحوينة هيجا وسير كيجا خير كيجا نمدون كيجا وضع كيجا قري جانا قاله بكوريا ما قري مجانا العمر كده سن خير إلى هيليين قري جانا قاله بابور كانا قاله ورملي هيدي نقص باله أن حرونه سقاشن يلا بدي xaalad wala garanaya baan reerkayga shirsan oo ismidiisu dhex fadhaan cid loo dhex fadhido waxaan idin salaam aleekum aleekum salaam anigu hil iyo ho minna idin kama rafa saqar ba guuxi odagu xogaa bulada yahay ma kirin baan rada qaatina kure waxaan tar karin meel hebla iyo meel hebla labada kontrool u dhaxaya ba hadaan tola ira ciidankiinu jooga olay ma joogo hadaan wax idin wadiistona qaalin geelaa siin kartaan iyadana gelinka horaan khasiraa maxaad ii samayn kartaan bini'aadamku wuxuu dad ku noqday oo duru ku noqday oo wax ku wanaagsaday oo ku horumaray waa dad xoroobay ma ina xoroobno ma rabtaan haddaad rabtaan inaa xoroodaan waxa ka xoroodaan qabyaalad eeg qabyaaladaad ii tilmaamaya siday u eg tahay qabyaaladii waa qabyaal han dhintay raganimo dhimatay nolol dhimatay feker dhintay qabyaaladu waa qabyaal qabyaalina qiimo ma leh qadarin iyo qaayo ma leh qaynuun iyo xeerna ma leh qorshiyo qaab horukac ma leh wuxuu dad ku qaato ma leh qareenkii waa ibliis qofaan kaa gelin qisaas adiga deyntaada qabin qudhiisu kuu dira markaad kaga qaadid buu qoslaay oo kaa haraa markaasaa qoomamiyo qamuyo kuwaalata adoon waxba qaban karayn qabyaaladi waa qabkaasi ka quuso haquu darayn ilaah baa idinku dhaariyay aawo dhan waxaan maqlayay dhallinyarada taageersan nabadiyo nolol dhallinyarada taageersan dowladda dhallinyarada anugu marka waxa igu qodhaan odaga taageersan nabad iyo nolol waxaan ku taageersanahay oo idin sheegaya waxaan ku taageersanahay wax qarsoon maaha eeg mas-uulkaaga madaxdaada inay xun tahay iyo inay fiican tahay waxaa laga eegtaa muraada cadowga eeg muraad cadow cadowg waa muraad yaa farmaajo la diriraya ma soomaaliba ma sokeeya farmaajo waxaa la diriraya cadowga soomaaliya waxaa la diriraya kenya dhinac bay hormuud u tahay imaaraadna hormuud bay dhinac u tahay mid waliba maxay difaacanaysaa imaaraad wuxuu difaacanayaa inaan soomaaliya degin dekada freeboortya laga samayn batroolkana la soo saarin haddii labadaa la sameeyo gacanka hormus waa xirma sababtoo ah intaas oo kilomitir intii loo soconayay saddex habeen iyo saddex maalmood ugu yaraan maraakiibta waaweyn oo laba qar dhexdooda oo gantaalaha cadowgu dhinac walba ka saaran yihiin oo in isu culay degan tahay baa laga maarmaya haddii halkaa laga maarmo imaaraad maxaa u yaal intaasuu la diriraya waa inaan meeshaa nabadi ka dhicin waa inaan batrool laga soo saarin waa inaan dekada freeboortya laga samayn kan soomaaliga oo hor ordayaana waa beeriqaate
waa daba dhilif wuxuu istaahilaa siijeed in lagu toogto wallaahi sharciga jaajuuska waxa weeye siijeed maaha soo jeed waa isagoo siijeed in la toogto waxa uu ku nool yahay maanta waa qabyaalad ilaahay u markhaanti kaa anugu lama qabiili kenyana isticmaalkii shalay jarjaray dalka soomaaliya baa fuushan waxay rabtaa jubbaland horta NFD inay xalaalaysatay waa muuqataa waxay rabtaa jubbaland inay ku dardho markay jubbaland iyo NFD israacdo maxaa ku haray waxa weeye geelow geedaha hoos u dhugo niman yahow anigu caawa run baa idin sheegayaa anigu waxaan ku jiraa dadka soo jabay caruurteeda wiilasheedii gabdhahayguna way la jabeen sababtoo waxaa u yar 17 jir baa u yar hadda jaacad dhigta jabku ku jiraa waxa badbaada iiga baahan waa kuway dhaleen kuwa iyagu dhaleen in la badbaadiyo oo ay nabad helaan oo soomaali helaan eeg tolweyne soomaali la yidhaahdo helaan waa dhoweyd baa waxaa la aroosiyay gabar eena shubaha maalinta guriga ka tegaysa waxay tiri hooyoy reerki waa ka tegay anigu yaalahay mowt oo wallaahi billaah hooyadeed baa soo wacdo tiri gabadhaada caqaba ma la saamayn maxaa dhacay maanta waxay weydiisay qoladeeda sane adaa baray gabadhayduna waa saxan tahay innagaana ku ababinay aabo ina shubaa tahay waxaan leeyahay marka horta qof horaa u horeeye inteenna hoolka ku jirta arrintu yay caadifad ina ka noqone mabdi'iyan aan u xorowno mabdi'iyan aan ugu dagaalanno wanaag mabdi'iyan aan u nacno qurun iyo qabyaalad mabdi'iyan aan noon u nacno dabadhilifayn iyo laaluush waxaan sheegayaa anigu haddaan lacag rabo inaan urursado guryo qurux badan ku dhisto magaalada in badan baa caawa ka heli lahaa moogta hal hees oo aan sameeyo 50 kun baa laygu beriyay 50 kun maa ku siina hal hees samey waxaan ihi wallaahi 50 milyan ma ku samaynayo aniga waxaan maskaxaydii muddo ay ka soo baxeen maba samayn karaba waxaan run ila ahayna ma samayn karo nabay waxaan leeyahay u fiirsada ilmaha riyaal cadowgeennu yuu la dirirayaa war xildhibaanow cadowga soomaaliya yuu la dirirayaa wiilow yuu la dirirayaa mutacallimow yuu la dirirayaa odayow cadowgeennu yuu la dirirayaa eeg farmaajo haddaanu dan wadin haddaanu dowladnimo dhisayn difaac qarannimo ku jirin dalkiiyo diintiiyo dadkaba haddaanu daacad u ahayn haddaanu dulmi diidanayn qabyaaladna dabar jarayn shisheeyuhu duul allow maxay ula dirirayaan ya maxay ugu diidan yihiin dalkiisa inuu xukumo maxay ugu doodayaan kursiga jeeru ka dego dan ooga qabsoomi ma leh dalkaa soomaaliyeed baarlamaan arrintaa dareen waxayna dawadeedu tahay inaad doorataan mar kale horta hal ma rabtaan iyo cadow inuu jabo baarlamaanow xildhibaanow haddaad rabti cadowgaagu inuu jabo qarankaaguna hagaago odaga mar kale soo celi sababtu waa mar haddii cadowgu la dirayo waa caddahay soo maaha dagaalkaasi waa cad yahay ninkaabaa naga hortaagani waa horan meeshaas gacanta la geli lahayn waa horan farataysan lahayn waa horan wax arno ka samayn lahayn arrintu soo maaha umiyanan damiir lahayn ya kulli olay inoo soo qaada dhengeda miran baarlamaanka inta isortaagnaana mid ka soo baxayaa ma jiro haddaydan soo daro sababtu waa lana qabsanayaa waana la googoynayaa wallaahi ragaan ogaay iyo billaahi iyo tallaahi bayan wax kale u socon waxay u socon hadda waa ku jiraan social media iyagoo afkooda ka hadlaya waa ku jiraan inay googooyaan oo googoostaan bay rabaan qofkii juu yidhaahna xabad ku dhiftaan khatmada allah inuu waafajiyo dalka ilaahay hayunoo horumariyo ilaahay boggeena burcad haysu mariyo ilaahay wanaagga iyo walaalnimada iyo waxqabadka hayna tuso ilaahay waxaanu ka barinay hoggaan khayr oo barakaysan
umalay inuu anigu in codka laga heliyo sababtoo ah waxa ka muuqata in Ilaahay la shaqeynayo sababtoo ah inta cadow soo weerartay oo dibad iyo gudaha oo aad markhaanti ka tihiin oo Ilaahay ka adkaysiiyey xoog iskagama dhicin awood rabbaa jidha insha allahu wuu soo noqonayaa dalkuna waa degayaa abbay wuxuu ku ducayn jiray ilaahu cadowga aan ka maarano naga qabo midkaanan ka maarmin ilaahu noo soo celiyo noo soo hanuuni moogta yah ilaahay cadowga aan ka maarano nagana maahayna ka qabto midkaanan ka maarmin quluubtiisa allaha soo dumo ilaahay baa qaalib quluuba ilaahay bogeena buraxay sumari ilaahay soomaaliyo dhan wanaaga ha tuso ilaahay kii xoogaa ka khaldan yihiin saxa ku soo rido allahuma salli calaa maxamed ilaahu na hagaajeedaana hagaajin karee farmaajo allah soo celiyo mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba allah soo celiyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha